kulanti waan wanaagsan daawad yaal halkan waa garoonka Macquul Stadium waxaad ku soo dhawaataan tabinta tooska ee kulanka u dhaxaya golaye waa kan kala iyo neelay ciyaartu dhaqatay goolka hore ciyaartu waxaa dhaliyay ciyaaranka lambarka 10aad ee jaamacadda Balasba Abdul Qadir Kalaay ayaa ciyaarta ka dhigay gool yar gooli yabar ayaa ciyaartu noqotay Barcelona ayaa la markan walaatay Kalaay goolku waa kormariyay ciyaaranka lambarka 10aad ee jaamacadda Balasba ninka la yiraado master geeska ayuu kubadaas la ciyaaray Sharmaake Sharmaake goolku waa kormariyay waaw kormariyay Sharmaake darbadii uu goolka la ciyaar saaxiibkiisa Aftax Tooxo Tooxo Sharmaake again Sharmaake Sharmaake gool ayaa kubadaas qabsaday gool ayaa jaamacadda Balasma ayaa sheekadaas diiday wili waa gool yeber ciyaartoyda ayaa qaldo dhigay ciyaartoyda meel fiican markan opopoy Yusuf ayaa ciyaarta ka dhigay 1-1 Yusuf Cali iyo Cali ayaa ka dhigay gool iyo gool goolka barbaraac ayay keensadeen ciyaartooda jaamacadda Himilo Himilo 1 Balasma 1 ayay ciyaartu maraysaa waana furitaanka tartanka jaamacadaha ardayda ka qalin jibiyeen Cabdi Rahmaan markan Al-Kabitano soo madaxweyne kubadaasi waa kan marka Yaseen Aadan Aadan laba gool iyo gool ee ciyaartu noqotay Balasba ayaa markale hoggaan ku qabatay Aadan ayaana shabaqa gaaray kubadda ka turahayd banaanka Yaseen ayaa baas hadiyad aan u siiyay laakiin shabaqa ayaa dhex dhigay laba gool iyo gool ee ciyaartu noqotay markale ayaa hoggaan ku qabteen wiilasha kubadda Ayub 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 kubaddaasi waa laga saaray gool ayaa ayuu darbe aadiyay Ayuub Maxamed Cali oo ka mid ah ciyaartoyda jaamacadda Himilo kabtanka Plasma Ayuub waa kan Yusuf Cali ma noqon gool ayaa kubadaasi saaray geeska laadka ma koona Ayuub ayaa soo turi doona geeska laadka ma koorada Ayuub waa soo boobsiyay anada ka Ayuub ma noqon si wacan ayay isugu dhufteen laakiin gool ayaa sheekadaasi ka diiday waa kan markan hajajo Xasan Maxamed oo beddel ku soo galay ciyaarta ka dhigay Toto laba gool iyo laba gool laba fursad oo is saaran ayaa wuulan ciyaartooda jaamacadda Himilo ugu dambeyntii goolka barbar dhaca ayay dhaliyeen laba gool iyo laba gool ayaa laga soo taabtay marka la helayaan meel fiican birta ayuu garaacay hadi waa laga soo saaray kubadaasi ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay laba gool iyo laba gool ayay ku kala tageen jaamacadaha Plasmi Himila oo lagu daafuray furitaanka koobka kubadda cagta ee jaamacadaha tabintii tooska waa nagaynta nabadgelyo